السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن داود يلا حسيت وصلنا وقول صوتان تلفزيون كعالم جابتين سومالي تي في وحقت كشيت وصل وجرا قدومي كحجين كا وروسيا صديت كا هلاع مدني محمد موسى بعل إن قدومي كسر داود تلفزيون كعالم جابتين سومالي تي في ما اللي ما دي شلي وحال الشيء إن قدومي اللي ما دلقة قاضي بروفيسور أحمد إسماعيل السمتر أرنت على سماحات كلا يدهاي. بسم الله الرحمن الرحيم. أبن وكل وهي ولا الأبن لي سلام يا بهذا افتن تي في حوش مهم كد بلشده وهيسين وحن كلوها لكك السلام يا دمان تاقيريا شعور سياسيات كهلا يا دمان شعب وينها الرئيس ومالي لانبا حدي أنو صور لغو سواشا ولا الوحاجرة سيادو اكتهيم با إن أرور سياسيات كهلا عويهي أرور هذي كسو بحي ترتن كي أرور هذا إسلام كان أرور كريم وقدومي هكية هي ما أساسها هكية هي بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر وتعب آد يا آد يا آد الجليي مسكح يا مرق يا مال بجليي سوى كم واحد سن وحى وجلينا وحى هاي سدي سومالي لان أيون نقول له سومالي لان ودلية هاي وأور سيادة دلكن من نمو يا عدالة يا سنان يلو أور كان يقصم تناسيدي سبا amma umulkiisa ay lahaayeen dadka ka soo jeeda gobolada galbeedka sida Sereel Awdal iyo Gabileyba iyo dhammaan shacabweynaha kale ee Soomaaliland iyo deegaanada kale ee gobolada kale ba run ahaantii waxaan u arkayna inuu maanta yahay ka kaliye ee ku haboon isla markaana kabi kara lafaha jabay ee Soomaaliland handicapki ka yimid xagga soolnaadkii lagu kabeeyay buu ahaa nasiib darrese waxa dhacday anigu hadalka soo gaabinaya in dariiqii aan sharci ahayn loo maray wixiiba isla markaana wixii iyo shuruucdii iyo dastuurkiiba ay ku xoog badatay guddi ka kooban beel ka mid ah beelaha Soomaaliland go'aan ay soo jeedisay ilaa madaxweynihii ilaa baarlamaankiiba ay taageereen jujuubkana lagu mariyay walaa waan ku talin lahaa ama aanu kula talinay xaggaygaba tala keenan waddii sidii la isku waafajin lahaa ilaa dhul dilaacay baragaas waa kuwa tolay qabiil u sharciyeeyay in la yiraahdo waa kalkaygii deetana ay is waafajiyaan bay ahayd inkastoo madaxweynaha Muuse Biixi uu ku dagaalamay ama in badan ka hadlay ama in badan ku adkeeyay in aan la in maxaan ku ilaahdaayay in maxaan ku ilaahdaayay dadka ka soo jeeda ama ururka siyaasadeedkan hilaa ee gobolada galbeedka ixtiraam gaar ah la siiyo si ay saaxadda siyaasadda u soo galaan haddana waxa ku xog batay go'aanka beesha imikii haatanba ay noqotay annagoo ah hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka hilaa waxaanu si buuxda u taageersanahay dadkayaga dagaalkuna ay nagu taageersan yihiin tala badan laga galay in aanu doorasho madaxweynaha haddaynu ka qayb gelaynin aanu ka qayb gelin doorashooyinkaas aanu xalaaleynin wax xaraan ah ma xalaaleynina waa leenahay dadkayagana sidaas aan isku ognahay haddaan u soo noqdo qodobka kale ee inamada labada inaan ka tirsan ku sii fogaan maayo kuwa waxaaba u jawaabay dadkii iska lahaa ururka ay isku da'da ahaayeen ururkuna shuruuc iyo nidaam buu leeyahay iyo xeer hoosaad waxaan ka mari doonaa waqtigeega labada inaan labada xubnood oo ururka ka tirsanaa idib darada ay sameeyeen dariiqayga laga mari doonaa waa wax iyaga mustaqbalkoogii siyaasadeed wax u dhimay lama yaro soo korayaan ahayn xasan nasiib darra jacaylkii uu qabay professorku labada inaan ee dhalinyarta ee saaxadda siyaasadda soo geliyay mustaqbalkoogii iyaga jabiyay cidii isku dayday inay halkaas ka daydo dagaal ay hilaa ugu soo qaadayna wax wax u taraya ma habaan leeyahay wixii ay shalay ilaahdeen oo maqla wax kale kulli oo dhan ba maayaan ururkan nidaamkii sharciyada iyo xeerkiisu ka mari doonaa fariintaasi aad halkan u marinayso bulshada reer Soomaaliland iyo bulshada gobolada Awdal iyo Sereel maxay tahay qodobka kale ee u dambeeyay ku soo gunaanadii hadalkayga waxay tahay shacabiga reer Soomaaliland baan u dirayaa fariin yeyna u arkin wax Soomaaliland ka soo horjeeda professorku waxa uu abuuray annaguna aanu abuurnay jiritaanka Soomaaliland inaan adkayno Soomaaliland lagu leeyahay halkaa laga helo imikana tiibaan diyaar u nahay ciddii deegaanka gobolada galbeedka la jecel ka qabtaa ila yaa taladeeda
وانو فران لحي لقاها يقوى افرئيه لكيس مرنا بدور الشداسي قوانكا او بروفيسر قاتبا كجوغنا ريو سومال لان نوحا لان ولا الله يو سومال لان هرومر كيجي جريتان كيجي سيدي بان دفاعنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.